saxiixayaasha aan oo idinkaydin matalaya ayaan ka mid ahaa heshiiska doorashada iyo habraacyada saddexda ee lagu dhisaayo guddiga doorashada heer federaal, guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo guddida khilaafaadka ee heer federaal. Saddexdaba saxiixaygu waa ku yaalla, magacaygu waa ku yaalla, taa macnaheedu waxay tahay magaciinni baa ku yaal, idinkaan idinku matalaya. Waa habraac aynu ku kalsoonnahay, waxaydun tusteen ilbaxnimo iyo xadaarad. maanta inaad halkaa u fadhidaan idinkoo 1,000 qof ah, xildhibaanadii 2 gole ee kuraasta ku fadhiyey iyo walaalahoodii lahaa waa idinla tartamaynaa oo tidhaahdaan mikrofoonkan aynu ka wada hadalno. mar dhowna cadku cun iyo cunbuu ku wanaagsan yahay, ama waa caano jiilaal cambacan dareerye, aynu tartanno walaalaheen ciddii ay u codeeyaan xildhibaan qaran ha noqdo. soo maaha walaalayaalow, koonfuray abiil baannu idiin diraynaa, cabashaannu idiin diraynaa, baaq baannu idiin diraynaa. waxaannu leenahay reer waqooyi haddaannu nahay oo xadhiggii midnimada soomaaliyeed ah, oo soomaali midowgeeda qayb weyn ka ahaa, oo halgankii gobonimodoonka soomaaliyeed ee 60-kii iyo ka hor door shariif ah oo muwaadinnimo oo soomaalinimo aan ka soo qaadannay, xorriyaddii 60-kii calankii keennay, heesihii hirgalay ee dowladnimada lagu dhisaayo keennay, qaranka soomaaliyeed qayb weyn ka ahayn, burburkii kadib qayb muhiima ka ahayn, cartay yagleelkeedii qayb muhiima ka ahayn, waa ugu mahadcelinnaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo walaalaheen reer Jabuuti doorkii ay ka qaateen Soomaaliya dib inay cagaheeda isugu taagto. taa qayb baanu ka ahayn dibudhiskii intaasoo dhan xadhiggii midnimadaanu u taagnayn una taagannahay. walaalayaalow, ijiid aan ku jiida waa gacmo daalise, iska daayo, doorashaannu diyaar u nahay kaalaya, walaalihiin baan nahay. mar dhow qofka soomaaliyeed markuu musharaxa qiimeeya ee uu yidha warkeebaa u khudbad wanaagsan iyo annagu madaxweyne farmaajaan jecelnay inuu noo soo noqdee, keebaa dalka hore u wadi karay? xudxudashadu waa halkeeda, oo waa xudxudan kartaan oo waa la hadli kartaan, laakiin hadday afxuma kaa tagto iska fogeysi. waxaynu diyaar u nahay doorasho, waxaynu diyaar u nahay in doorasho loo dareero oo aynu istooranno laguna kala nabad galo, waayo 4 sannadood markay dhammaadaan de waa in tartan la galaa, doorasho la galaa, murankaasi doorashadii buu dib u dhigayaa. taa macnaheedu ma waxay tahay doorasho diyaar uma yihiye dib ha laygu dhigo? maya waqtigeedaynu ku dhacaysaa, doorashada waqtigeedaynu ku qabanaynaa, waa ka shaqaynaynaa. hadday tabasha jirto oo aad leedahay qof iyo 2 iyo 3 baan dareen ka qabaa, diyaar baa loo yahay in lagu dhegaysto oo laydhaa 2 iyo 3da. bal ha la eego, hadda meel fiican bay maraysaa. guddida shalay waa istooratay, guddoomiye iyo ku-xigeen bay doorteen. waxaa loo dhaqaaqayaa jadwalkii inay diyaariyaan in tartan iyo doorasho loo diyaar garoobo, loo dareero. yaan la idin jahawareerin, ku mashquula doorashadii iyo sidaad u xudxudan lahayd codbixiyayaashii iyo kursi walba. anuu beele kursigiisa kuma haysto, kula tartami maayo. cismaan xagaana kuma haysto, xagaa ilmaadiradii waa la tartamaya, beelena ilmaadiradii waa la tartamaya. soo maaha, waa innaga gudaheenni kii soo baxaaba, kii inantu dhashaba abtaal loo yahay. marka intayadu xilka joogtay, intiina doonaysa inaad timaadaan, diyaar baanu nahay inaydun halkii ka sii wadaan oo wax wanaagsan gaarsiisaan. wuxuu yidhi ninkii, waa la ii dardaar warinayaa, darajada ayaa og, cirku wuu darooraynayaa, goor u di'iyaa. walaalow, yaynaan isu dardaar warinin. walaalow, almiidaanu waasic, doorashaa diyaar loo yahay oo loo dareerayaa la qaban doonaa insha allaahu. qofkii loo calfuun baana soo baxay. heesta maanta la qaadaya waxa weeyaan dibidaati inaan noqdaan doonayaa, walaalo ii dooray ama daad kuii qaaday, halkaasaynu maraynaa. waa mahadsan tihiin guulaysta, guulaysta.